Amit, uri Amit, kika, wadukte manta skoled leda, mi qasad di jifta. Ola manta, ahat enetta mi elo zadiya. Ya? Okali, manta ahat miya? Oh no, I'm sorry. Sahib urdna ka qasi igar halno qomar kasi ya? Okay. Urdna dar jifu mark. Mahad ane, awa arurti mi mal miya? Ya kha ilmo warkat di daf. صباح ونكسن نذر هاي يبوك سلامي يدو صباح ونكسن صباح ونكسن ويلكيجي اهو والعالكا غيران اميت ها وردودو عنككي لكن وحو يشيقي انا يا حتى سلطرتي دوحان اري اسكر راحي سكرو جيفا احدا لو بركت لنك احلا ما سوري سيني وقا يا اني ام الله مخشار اينا ورا حد مصور ويسع ورا حد مهن مياه ورا حد مهن اردك يوسف كول قدايني احدا ادوري لسيدين كاني سعو horta qofka dii hol qablaga dhig waxaan ku jeclahay lama faada jimca iyo sabti isku halay u tahay chiefless ku jiraa sawsu socota aniga hadana been sheegaysa soomaa horeya been adii sheegaysa been alis ku sheegay dhahayna nabo waliba alis ma been sheegay ebo waxa way maxaa way atu waxa way ama tahay waqtay uriya aniga ma dadana tan may abo ana inuu dhiban jecla markasto ibkaadu waxa way warheed hadiyad waxii sheegaysa xataa adigoo ni cayn oo dadkii hor cabeysa waxii sheegi kartimaa abaa anuu waxa waa inuu ku dhawle jeclay waa bajashaa miya waa ku raaxaystaa inaad dhibto ma aniga runta tii aan ku sheego adiga markaad raaxaysanayst ayaa annagu sii raaxaystaa raaxadaada waan ka qadin ligi fariista bal qoraa taa waxa ku soo arfa kun duun waan malayna maanta ah walaal ay mu gudhiina itrid rabbiga buur imal malta imal sa itrid fi anta magtay aya maanta idiyaarinaya mahayo mal malato way dhamaatay ee mal malato tii dhamaatay maana male walaal kiga dad shukulaati kada haye dhamaqle adiga day kugu socays ana leegu tagti ha ninka waxa madax meel la galmo weynayno iska adigu kugu socay qof kale la raadinayo ee sanadka eeto عارف ان الاخوان اتاي ولكي مجيلنا ما تحن داي حتى وقدير اسيد لفتر كيساتا اوه واقع داي ولالكا قطراتا ويلكي قاني وطوغا لكي ان ابا جرنالكم حاكو قرن انا اذيو اكو سيو من بردرا لي ريكورد دي هوتيل كبيتوني اتكتاي ننك لاح عوض وحز رواء خفشو وخفت ما كفاية ذي ستيدو شوغان waraad adiga hadana sidees dadka waxa u dilaysaan ninka shaqo maanta qabta habeenkina mashaqo kale ayuu ku darsan karaane tubkar ulu kapata hadda waxba ma ogtiidan ku nacayno ninkan maalintii wixii shaqeeyay biitoni nimada caloshiisa uu shaqeeyay laakiin awali wixii shaqeeyay nafsadiisa uu raaxay muusig horta sidiisa ma taqaan aad ma taqaanid waxaad ogtahay maladi maxay ogtahay canjira duwo ee muuf duwo waad ku filantahay adoo dhan laakiin muusigkada maskaxdaas u leeyahay walu raaxaysa
saaxiibkay oo baaska niyadda badan kugu hayay, iminka ayaan ku xasuusnaa inaad faraxsanahay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Haye oo bishka i warane adiga ilmale maahay bishka waqtiyaal ahay hadda hadda garaalina waxaa soo baxeen. Aniga maanta waxaan rabaa baabuur. Baabuur hau bix aniga ku siinaya. Okay right walaalmiilmadan wiilkan waa wiil aad wanaagsan, alaabada ayuu iibkaya. Ninkan waa saaxiibkay, waxay leedahay mudane awbaska, wuxuu doonaya baabuur aad qurux badan. Marka waxa laga baahanya baabuurka inaad tusidid, fahmaysa? Waa nin lacag saaxiibkay. Noocan waa Mercedes 200 waa ujeedaa, laakiin modelkan waa 2000 cell, Mercedes waa automatic, waa nooca ugu dambeeya 2000. Dooqayga hadii aan kaaga warramo baabuurkaas ayaan garan lahaa. Hadda waa yaryahay, waa turbo nooca ugu orodka badan adduunyada, Lamborghini. Waxaan ku weydiinaa Patronic hotelka ma la hadashay adig? Patronic waan la hadla, laakiin shaqada hotelka waxaa kala wada wiilkiisa Atul. Waa inaan asaga marka hore la kulana. Right, soo gal. Mahadsanid, soo gudub, soo gal. Maamay ku soo laabanaa. Waaka waa soo gal. Abaya telefoon ii soo diray, kooxda hiisayn. Soo adinka maaha? Ha, waa anaga. Okay. qalabkiina soo diyaarsada, kabacdina suqeen keena. Qalabkee madane? Hana koox iyo qalabkiina. Maya anaga qalab madane madane. Aniga waxaan haystaa ninkana turumbada iyo qalab la'aan soconaa. Igala noqon saaxiibyaal, meeshaan waxba hotel weyn. Hotelka weyn waxaa loogu baahan yahay kuwa ka heesaay qalabkood iyo waxood inuu dhan yahay. Markaas ayaan qaabili karnaa, laakiin hadda laba qof ayaa timid. Maya ganacsiga ma ku dheelaysaan? Ganacsiga ayaa ku xiran in kooxda dhan oo kumbada aan helo. adinkoo kaleet wax ku fiicantihiin baarar yaryar inaad ka haystaan, maadaama loo qaftiy. laakiin quruxdiisa naashnaashkaado kale ha ku darin, sidiis orijinaalka ayuu ku fiican yahay. Ma faham turkiga? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mister Rohit Baleerada. Iga raali noqo mis Sonia. Sanad guuro waxaan wanaagsan. Mahadsani. Maxaa ku dhaca saaxiib? Gadgadiyaan waay. Toos qolo marka. Hay. Alo, ejiga min. Maxay yaray?
kan cabitaanka dalkeeya xaqiiqey kii shaqada naga soo furiyay waaya waa kana patroniga igarkiis waay maalintii waa naga diiday askaa inas dhageysto laakiin hadda usaatan uu jirtaa inas askaa dhageysto ha kale anaf gushayaa maxawe okay mo Sonia, sanad guur waa ma sanad चांद सितारे फूल और खुशबू ये तो सारे पुराने हैं ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं सावन काली घटाए बरखा सावन ये तो सब अफसाने हैं ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं पहना के ताज जवानी का हंस के लौट गया बचपन गीत गजल सब कल की बातें हो गीत गजल सब कल की बातें उसके नए तराने हैं ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं
सुंदर होगा मन हो है रूप में इतना सादापन तो कितना सुंदर होगा मन बिन गहने और सिंगार बिना वो तो लगती है दुल्हन काजल बिनिया कंगन झुमके अरे काजल बिनिया कंगन झुमके ये तो गुजरे जमाने हैं ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं सारे पुराने हैं ताजा ताजा कली खिली है हम उसके दीवाने हैं aniga igu yeerteen dhib ayaa jira sida tartid ayaa lagugu yeeray waxay la taa maanta jornaalka soo baxay magaalada inaad adiga aqrisan booliska waxaan ku sheegayaa daroogada xal ay ku bilaabeen inay maanta gubin laakiin aniga lacag horumaris ayaan bixiyey taasi dhib ma laha 10 milyan oo daroogo anaga ayaa badbaadinay laakiin si dhibka jira waxa weeye waxaan diidnaa daroogadaas in nagulu arko marka sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa daroogadaas inaad adiga la wareegto fadlan la wareeg daroogada annagana xaqayna waa inaan isisaa ayaad ku jirtiin war weliginba xaqiina waa lidin siin jiray haddana waa lidin siinaya xaqiina isdishi adiga liliya booliisku mujaadida jarnaalku waxay kusoo qoreen been daroogaan qabani kulaha kadibna waa gubna unakay goobmanoo guwaayaan waxaadna dhahayaan daroogaan gubna yaani aminaa dheh booliis run sheega ma bala sheeginba adiga dunida wax ka dhacaya dhan waa la socotaa laakiin gurigana wax ka dhacaya war ma kaysa adiga jornaalada inta karsano cunto miyaan noqonayaan adiga warwaaqtay rooy habeenkii shaqada muusan qaban bilo lacagna ma keenin maxaa samaynayna maxaa socdayna hadal cabta cunay aan ku sadka ma gafaysidaa liiri sambab quriba ku ahal marka adi iska sawir waadatay adiga raashinkii wax walbiinay qaaliyoobeen rooyidna ayaanta lacag ma keeno cuntada markaan bislayna miiska xaadir qofal buu kusoo noqonaa waa maxay inta lacagteeda kaadka wacdii qaado laakiin rooy dorteeda ku xamanin ya maxay tirne milmiin yaraa maanta anaga nugu saa ficilnayne ruux ma kuu sheegaa raashinkan cun lacag ma kaal baan aniga kaal ra horyaa cun raashinkan dhaqso marabaana guriga waa ka taga haddaan ka taga amid kaal wiilkeygii amidkaamaabo ed maxaa dhahay amid waa naga xanaaqay raashinkana wiigadiidina cuno waa kaas wiilkeygi waa naga xanaaqaaniga la soo hadlaya sidee waxu jiraan guriga waad kasoo xanaaqday samaadan quraxan meeshan cidada maxaa timid sheeg maxaa ka xanaajiy eedo adi wax kaa sheegi kartaa horta eedo aniga maxay iga sheegtay eedo waxay tiri rooyid lacag ma keeno binteed maaha runteed waay laakiin aniga maxay u dhagaad leh idhegeyso aniga eedaday waxaan lacagtugu keeni lahay waa duruuf hayso waa dhibaato magaalada oo dhan haysato aniga duruuftii i haysatay oo kale eedo way u dulqaadan waysas darteed danta waxuu kaliftay inay hadasho eeda adiga xanaaqiyadaad aragtay naxariisteeda weli maadan arkin waa hooyadin oo kale qoftaas waa ogahay hooyadin camul way laakiin dhabta ma ahan
hooyada buuskeeda qofta gashay hooyada maxay kuu dhaantaa walaal hooyadeena aaway intay aadda ii sheeg amid maxaan kuu sheegaa anigaba lama socdo hooyadan meesha naga aaday laakiin waxaan ogahay marka hore inay ayada naga tagtay kadibna aabbeen inuu dunida noogo annaga noomaba qornay naxariis waalid laakiin abow ani waxaan kaa ballan qaadayaa dunida intaan ku nooshahay wax walbaad u baahatid aniga inaan faraha kaa soo saaray dhibaatana ma arki doonta wuu i jecel yahay maxaad ka wadaan iska qiyaasno adigaba rohilde soomaa ha sidee ku fahantay habeenkii xafladda ayaaba idin fahmeeba labadiina sidaad isku fiifiirinayseen qof walba wuu iska qiyaasi karaa inuu labadiinaba jecel idin galay mase waa beenteeda ii sheega xoogaa yar le waa xoogaatikitkii dalxiiska waanu yimid tomorrow saddex saac we gone in singapore okay laakiin aniga ma baxaayo weliba waxaan u dooranay qaybta heesaha inuu naga qaabila isaga wuuna imaanayaa ciyaarta iga dhaaf miiga hubtaa weliba 10,000 oo hormaris ayaan u hormariyey marka horeba aniga maa naga diiday maxaa ku dhacayne xiligoo markab ka furan lahayn waa la joogaa hadduu imaan waaya ka waran war adiga hadalkaas naga dhaafno afka uma roonayn maxaad u sheegaysaa kabtan waan ku tuugaay wiil ayaa naga maqan xoogaa yar nagala hadal hana la sugo garode markab waxaa waaye malaga daaha la yidhi mana lcuudaaho unag maaragta baxnaanagis biswe intaan kadib ma imaanaya ninkaas maba imaanaya be 10,000 oo ii khasaara iyadan war iga aamusta baliyo isaga dhinaan ballacnahaye nacas dabal waayo waxaan ballan xataa ma yaqaana ka waran wuu iska goynayaa hadda waa kana aniga markabkaa weyn keligay maxaan ka dhex suubinayaa waa kana maxaan ka dhex suubinayaa markabkaa weyn keligay प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में चले हम जोर जोर में गगन से दूर प्यार की कश्ती में है
लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में चले हम जोर जोर में गगन से दूर गगन से दूर गगन से दूर बिछड़े मिलने वाले जहां सब हो दिल वाले तो चलो चले हाँ चले यूं मिलके हाँ मिलके हो के खुशी में जू प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है प्यार की कश्ती में है लहरों की शोर में चले हम जोर जोर में गगन से दूर हो रामा हो See you again. Okay, bye bye. Oh, sabar. Kale, adiga maxaa kugu dhacay? Waad iska soo daahday. Dadna way ku sugayaan sidee ka noqotay? Maxaa dhacay? Aniga runta hadii aan ku sheego saddex saac kor ayaan ba imid. Oo sidee ah? Ha maxay la xalo dhan ma aanan jifin. Aniga ba sidoo kale. Markii ugu horeysay. Markii ugu horeysay maxaa dhaco? Waxa dhacay wax laab jeex amala wadnaha ku garacmaayo. Markii. Aniga ba sidaas amal ayaan ahay. maxaad kaloo iska dareentaa waxaan kaloo iska dareemay mar allaale markaan sariirta tago qalbigayga mudan camal wax ayaa ay mudmudaayo
وحان كلو هدنا اسكو اركي تعال كالك على صور على الكلة صباح صباح هاي صباح بوكا سيدة وحيرة تعال وحان محيهن تعال هني يلقى رتكو هاي اوكي سك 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 علي هيدي مانتا هالتوك سك بلا يا هني يلا ما صبر سك سك هاي هكا ودان سيدن سك واو شاني تتاني عمل وايا صباح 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 مايا ما اقول هني سيدن مرحبو صباح حكينا لولتي او مسرت دي كالي سوسع فريسي انت حنك ودينا شكد انتين ومريسي ان وحين ومريسي قلبك وحكا دردران تايد اسك داف اديك مدى هذا ايش هيك نو ان انا وحن كفر حسنا وحن ريم موضا انا يرم موضا تاسم كفر حسنا يا ريضا هذا مكور موضا اديك ان كل ما هذا بالله اي ايت هانيك انا بس اذا اكلي لكن اديك دور مرة مركب صور راحضي سي بالله كبوتها مركب ما هيدا هذا اديك مركب كل ما تكاد ليسي ها مركب كان كاد لي أديك محمد ليني سنك هذا لا أنيك محمد ليني أن أنيك أديك أن أنيك أني أديك شاك بلاك كارم شاك بلاك وهاي كارم سبحان الله إدي جيسو هسا هذا يوم قال هو استايل كاك بلاك أنيك وان كارم كوداي فيلي ما قاعد يا قلبي كقرت تكور ما حد وركت ما معنى إذا أنت كذا كقر ها أوكي ها وأكنا خلنا هاي ووجد أملاه كان واكنا دك دك الناس مرع كويالاي ما بو مليانين مرع عزبه ياشنا دم مرع ما سالو ليه بي واكنا وحفيري بداني خلبي مرع لو خرو يا بي ورنا يا مس قعنت اي اوهو خرو يا ها ها قعنت اه وجي داني بي لكن خلبي عمل مواكو ينس خرو واكي هلي واو سيدا وقت فيري بل خمسي سيدا السليم سيدا وحنا لا سونيا ور ايك الدبهر نعسي هو سونيا هرت هذا بكيك دقيسو سونيا محاوة قبلان ويسك عررت بي فيري صبح ويدي ابيها شاك وشوه يا ويدي ابيها ها شان لسوع معنيه انا كينو ولالكي ان دلوذي وجعلا اميت انا ايك مركب اين دو صارناه افرتني نعوى حيقي حيقي بيو ويل ان بيها اهين ما هيسو وانكو حيسي وحنا رجينيا مركي ريدي دي رموضو اذيقا ايه دو ايه ادار انتبه ان المركب كان اذا كنت دول مرتقى هذا ماشن دادان اسكن لغانا واحد كجوغا قبل دي مانت ان باور كل مجرنا ما حسستها قبل دي قروح لبدنيت اذي يقول روح بدنتها لكن بدي حد يقدم ماتي وحناك بدنتها هدي لله هدلو خريك حنا قيسا كالي كان اساقا محو اسكم مليني وو اسم هديبا حتى ايان تصايا انا وحان اهي كل اسمه اسكم مليني ودون كجوغو قف كلام معها وايسغا وحو نو يماده انو ايرال غلي اني رالي اهو هاي ما حدا قف ما سوقيسي مايا اديك اللي مكو سوقا يان كلا سوق لها اني سيده كان نقطه لكن اديك سبدل وين ايا كان مقدم حكو دعي ما حن اسكو بدل واي سونيا دي هريتو ما دي ملايس انان هاي ولي ابو باعو محوالي لبسكا ويل مقشني مياه أنا الديارة سيد ديار كنا خوي سيد شاك بتاسن كسوالي حفظ محد ديار متيد هذه أنا الديارة صار نخسر الدبالي هذيك جاك ذا المقاضي نسا سير بالمركز سيوي جاك ذا لما ذكون على طول سيوي يا كوتا تاخذ مك سيويل جيري سو طول في ريبورت بروي إدريس ولا جور مودل كان هذه هذا البذيك داف نو أنا يا الاستعمال هذا أبي فيري يا أبو دي جي إلي ردا دي جي وجاك ذا كريسماس كلو حرت أو قربات غير له أو قربات ما يستاه أنا تاس مال أنك كينا مجرد تنا يا أنف عيسى تنا إتكلم موت مو ذمحة مي عيلة يا دنا أوكي سوف دي سني أديك أي حفلة ضد دكانين لبدين كليا فديسو أفو خرشو فور فور الباب لبن دايس تايم أنا خوي يا ربا أبي فور الباب مع جري لبن دايس مرتينو مركب كلا لبن دايس أنا كي حاول لا حاول لا تفك سوجت جرس وزاب جزاب بي بابرا لبن دايس توكنا أنا جزاب بابرا ما لاك لا حتى وكو دخا اوما دا لكيني مي اوما ما شامبو شامبو ولا دخا دركا بصل لي سنخا بصل ما كوا حتى ولو دخا سروال كي خطا اي سروال كي سو دخا بدار سو ودي ديشكن بدار تدخسا انا كو سو دخا شمل عليه في جكي يا ليسا فانجر اه كان دي ما تاني سو جكي
maxaad doonaysaa? Dhaqdhaqoow. Waw, fiiri yaa soo galay? Yaa waaye? Afo, halagaa noore, ammaan ka dhex baxaa leega. Ani miyaa maqabi? Anigoo waaye. Oo halu gacan jira. Diyaaraha quruxda badan la adiga ayaan kugu talagalay. Waa hadiyad qaasa. Aniga maad igu talagashay? Haa. Waa maasantahay. Aniga madam. Okay, waan isla joogna, waan sheekaysanayna. Okay. Excuse me, Sonia. Hey. Hadiyadan qaaska adiga ayaan kugu talagalay. Mahadsanid. Haa, adigana. Ey, Sonia. Hadiyad anigaan adiga kugu talagalay si qofka lagu sii gudbinaysaa. Adiga hadiyad lagugu talagalay sidee aniga ii siisay? sidaas camal ayaan isagana u siiyey. Or murunka iska dhaafi intiin geen fiyoorahan aniga. Ama hore sidaas ay dhihin gacantaada wuu ku nuurayaa fiyooraha. Sonia waa ogtahay fiyooraha gacanta qod inaa handhisa. Waa u jidaabaha marabo. Ila fiyoorkii maahay. Biligii marka. Salaam ayaan idin salaamay. Abo! Aman! Walaayaal, awa, xafladan waxaan idin soo bandhigayna bani faneed ku saabsan indha sarcaadka. Waxaan halkan diyaaradi kugu ah koox loo carabiyeeyey xagga indha sarcaadka. Haddaba dhammaantan waxaan idin leh daashuucan ka bagta ayaan leh. Walaale nyacmarita walaale labantaaisahoy lakayka. Abo! Haye! Fariyere, farantigaan, iyo fiyoorahan adaas fartaa ku fiican yahay gacanta ku qaba baalgoomar oo ku tuga. Ah! Fiyoorahan adaan kugu soo talagalay. Ku qababe. Kan. Laakiin adiga sidee magaca ku ogaateena ii sheeg bal. Aha aniga. Baba farxaan ay soo sheegay. Hadda soo sheegay. Sixiroole. Ah. Awo. Awo taraf. Walu gudi. Waakana waakana. Sixiroole. Sixiroole sumeen ka halka. Awo mug farax. Awo fiyoro. Is. Is. Ah qamar yaan isku daadi. Maxaan sameeyaa? Awo sifleeti yahay. Ha waakana sifleeti. Kan. Ya. Ya. Wow! In the sarab! Hi! Wow! Dalawai! I want to take it. I take it. I'm not sure about that. Mama sitting. Oh, that's it. Ani waxaan u maleeyaa kuwii dharkaan lahaayeen indha sarcaad inay ahaayeen. Shakiya bii u jiray horta. Aba! Aaaah! Waa ka baxsatay! Idinka indha sarcaad fiican aad tiqaayeen! Waa ka baxsatay! Waa ka baxsatay! Mahadsanid! Awo! Mahadsanid! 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 Ayy, wara ay tumbuya! Fiyore! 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 Mudan ayaan xafladda way furan tahay!
intee ka banaan oon kaa shumaya bal ii sheeg wax la shumaya ma istahashid adiga sonia isaga muxuu ismoodayne wiil nin magaalada inuu ka jooga keligiisa keligaa magaalada nin dhan ma ka joogtid de wuuba ismaadiye sewaayne sonia war maxaad rabtaa meesha uga qaybmeeshas maxaad ka qabanaysaa nin rag hadaa taha intii maano warka badan igadaa haddii kaleeto sonia meeshan maxaa ka qabanaysa adiga adiga indhaha maalada habeenkii soo uma jeedid qamri inaa caboy aniga farxadad ku cabaysaa marka adiga farxad aan u cabo ama calool xuma aan cabo maxaa kaa galay orad adiga gabdhihii soo shumayna aniga taas qalad kuma lihi gabdhaha iga ay dabra cadaysana maxaan samayn karaa marka ii sheeg aniga maa qaladkaas leh gabdhaha iga ay dabra cadaysana wejigaag soo ma jeedid daanyeer duqoba ayaad ogtaa waaba ismaalisa adiga ken ii dhib ken adiga taa maxaad samaysay atul dadka hortooda ayaad ku shuminaysa sabab maxaa dhaca adiga ma ka xumaaday aniga maxaan ugu xumaana maxaa iga gidhiisha aniga adiga waxaa rabta samay adiga ciboba maxaad samaynaysaa qabta wax ma aragtid miyaa qamra caboya aniga soo ma jeedid warya qamrada aniga cabaya haddaa iga dhamaysa iska jira adigaan ku cabaaya okay waa dhammeeyey anigii cab marka diyaar ma ku dhaafaya waw qurux badana hay aw maxaa qurxoon maxaa wax ma aragtid miya adiga markabka wuu baxay markab waa baxay ah oo annakana meeshan cidada miyuu nooga tegay hamaxaadhamasadaanna adiga noo keenay adiga haddii aadan igama sirsileen aniga qamar ma cabi lahayn saacaddanna meeshan ma fadhilayn adigaba dhegayso haddaa adiga naagasha shumi lahayn qamri ma cabi lahayn mana masayri lahayn aniga markabad nagama tegi lahayn bal waxay ku hadlaysa fiiri gabdhan ma ogtahay khasaare aad noo geystay ma ogtahay ani adiga haddiina mashaqa ku dhex jirno dhibka aad noo geystay intuu leegay ma ogtahay aaway dhibka maxaa waaya dhibka yaa adiga dabaal miyaa tahay cid ka fiiri quruxdiisa afarta dhinac biyo ayaa naga xigo ha laakiin hadhow oon markiiba ku qabto waxaad ogaanaysa biyaanaysa wax kuu tarayn markii aad baahato ood waad cunto weysid adigaa cabaadi doontid hadhow cawad markii dhahan ku qabato walaalayaala ku beertay sii adigaa dhihi doontid adiga maxaad la qaylinaysaa dadkaana maqlaa inaga aamusna dadka haddayna maqlaan maxay dhahayn gabadhaan walankaare ay dhihi lahayn laakiin aawo dadka na maqlaya meeshaan yaa degan yahaas la jooga maana anigaa ku maqlaa maxaa dhaca dhegisoo malihi waa ku bari afkaad iga xir aan ka fikiro sida mashaqdaan aan u badbaad fikiraysaane kokuunaan dheelaynaa wayna dhammaatay sheekada aamus
Woo!
Thank you.
दुनिया में दिल कोई कभी न धड़का होता, धड़का है दिल आयार मिल ये प्यार का इजहार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। पागल क्या करते हैं बोलो, दो प्रेमी दो पागल क्या करते हैं बोलो, मुझसे क्या पूछते हो, अपने दिल को डांटो, मालूम है हमको तुम्हें किस बात का इंतजार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। digaha miyaa tirinaysaa? Ma tirinaayo, ee weji ayaan ka dhex raadinayaa. Weji oo sidee ahane? Wejiga hooyaday. Ma ku fahmin wiili aniga. Sonia, markii aan yaraa hooyaday ayaa waxaan ugu sheekeyn jirtay qofka haddii uu dhinto in habeenkii wejigiisa xidigaa laga dhex arkaayo. Right, hooyaday anigoo yar ayay dhimatay, haddii wejigeeda ma ka dhex arkaya xidigaha? Haddii aadan arkin xataa iftiinka xidigaha ayaa jacaylkeena xoojinaya. Taas ku sabar Royd. Ha, aniga waxaa iga ballan qaadaa jacaylkeena weligii sida xidigaho kale inuu ifaayo. Waa ballan gacalis. Sonia, ballan gacalis. Thank you.
ayaan samaynayaa calanka ayaan surayaa waxaan rabaa inaan magaalada u noqono aan dadka hortooda ka cadday inaan adigu ku jeclahay maxaa dhacayne sonia ma raba inaan magaalada ku noqdo oo maxaa kuugu dhacayne sababtoo ah magaalada diyaan ku noqda ma ogtahay anii adiga jecelkeena darbin inuu soo dhexgalay oo anii adigaan nisaalfinayn weligiin taasayn kabsi qabaa aniga derbi ima muuqda rohit aaw derbiga aad sheegaysay aawe qor aa baskaa kula hadlooya rohit shan daqiiqa dhexdiisa shaqada ugu saar saaxib babaa ka cabsan rohit ani ayaa shaqada ka saaraya waa balan middaasi weli waxaan ku dadaalayaa meel kale oo shaqo lagada siinaya inaysan jirin war dharkiisaa cuna baahi hadday qabato injir aa ku dhashto aabo aniga muu malayn jirin wejigan inuu kuu qarsoon yahay adiga war yaa shibiga dheh aabo maxaad ka rartaa wiilkaas masaakiinkaa aabo waa wiil aad u fiican weli noloshiisa maadan arag adiga haddaad baran lahaydkeeni filinkaa sibigada waryaa aniga adaan ku kasaa adnacnay ka seesaa qofka lama rabo aabaskaa qudhalay boolaha iska dhigi maryaa baajiyan baloonika korbooti bal yuu kale bidaxankasi baasaboraan kuu suubi newzealandaan kuu dirooya walaalkaa agtiisaan kuu diraa meesha wax ku soo baryay imanka kaa ku dhuqso shuutuudhuru sonia aawe wejitntasigarkaas wejigiisa ka dheerow baasaboorkaaga iyo tikidkaaga waa kana newzealand ku baashaalaysaa walaalkaagana waa ku sugooya gabarteed sonia horta aniga waa dareemooyaa safarkaan inaad ka xun tahay adna waa dareemoosaa aniga madax sambuursigaas inaan kuu diidooya farqi weynaan oo dhexeeya aniga usiga rubsigoo bixinin a ku gala rohido mujeeddaa baabuurka aad fuush khaalkoos yahay siraajiya bishkuleet laga soo ijaartay jiiradii shamal ma helaasid nyu xabartaaday aaba hadda farqina noo dhexeeyo abaska xagee lagaa mara adiga adigoo arkaya ayuu cunantaada hortooda ku kaxaystay adigu madhiglaan baa tahay maxaad qabanaysii sheega adiga khoor aan baabuur waa wadi waa kudabasi karin laakiin gabartaaga dhimaheesaa kaligiismahadaisdaji waa ka halaysan malaha orosaasi booliis ku tag ku dacwey haddii kale intuu guursado ayuu ku imanaya duco ayuu kugu imanaya adiga khaladeed aaminsan tahay allo anni anigii sonia dib waan isula soo laabanay laakiin ismaanan guursan maxaa yeele aniga foolxumo iyo la muuqataa labadeen inaan isboofno aniga sonia waan jeclahay jacaylkeedana waa inaan iseeyaa horta sonia waan guursanaya laakiin goorma waa markaan aniga isku filnaansho buuxda gaaro isku filnaansha haddaan kasi macnaha aniga markii aad beesadeeda aad heshid mooy igabartay qaladeed aaminsan tahay aniga adiga garabkaaga ma been oo maadsan tahay adaan mada waan isku filanahay waan isku kasoonahay waana hubaal horto adiga
geesiya tahay abaskana geesi wiligiisa waa u gargaari jiri haddiidba isku filnaad tiro nin fariid ee aadna qatid ana ballan waaye gabartay farahan ka saara weliba firaashaan ku dhiga viromana festa weena kaaga dhacay mahadsanid aabo soo saaraaboaniga laakiin intaanan bixin ka hor midii aan jeclaa inaan kuu sheego aysabas imaatikaan gurigaaga imiday gabadhaadaan kuu keenay hamoodinna aniga daciifnimiga tahay ee waxaan jeclahay inaan gabadhaada kugu ammaanayso ammaanadan darafka dhinacaga waxaan doonayaa inaad fadaacado aad weysid anigana darafteyda anigaa iska xajinaaya bay dhowo boosaas ilaa banadir ah baska ballan ina soof yahay waa la og yahay ya adle soo dadaal asoo dayn ushaaba mago sansonia royt adigu waxa aa samaysa wax fiican waay haddana adiga aniga ayaa gab ku siinaya se u siiyahe codkiisa wuu fiican yahay shicib weyne ayaa soo rastajinin adoo sug boostajadaasna istaagoodan tuug seexma la suwees marabta boostajad ma keesa ninkaa masraxa la saaraa waa nin fanaane idhigeesta codkiis ayaan cajar ku duubayna kadib kulaj korinaan ku faafinaynaa ogeysama ha sax way saaxib saddexton ku qaybinaynaa istudiyo yaalka dhagna cajaldiisan uma qoonayeena qarashkan anaa dhiibay saasaa fiican kolba tana dhiga akaa kaduudato akaa kaduudato saaxib tani kolba maan kolba rasmiya waxaana iyadaya ninkii rohid la yidhaahdo kolba ayuu nagu dhuftay war adigu warmaysida magaalada oo dhan ayuu dhinac ka qabsaday ninkaas haddii uu balantii oofiyana waad ku qasbanta adiga inaad gabadhaada siiso babaalaa ku soo cashaysi aabaska baaskiisa iyo balantiisa berigoo baaqambayso war karoos ama koorna ama kubdhawo waa noogaalay mee anaka dambeeya guul lagaaga dambeeyana guul ma aha la yidhi halo shange ee kula hadlayeen haddeetana waxaan ka mid gaashaala baro waxaan ku sheegayaa ninkaas in dabagal weyn uu kuu hayo waxaana ka cabsi qabaa ninkaas inuu kaa diyaariyo kiist adiga ku xarigeynaya gaashaalaasoon u baanahay waxaan doonayaa intuusan kiiskii gelin inaan isaga la kulmay bal ila kulan siyaadi siria sonia ayaa timid royd sonia waxaan ku weydiinayaa sideed meeshaan ku timid aniga meeshaan sidee ku timid maxay tahay meeqa isbuuc ayaa isku keeni dambaysaaniya adiga royd aniga waan kuu soo xis la'aantaama noolaan karo royd ahmeenkii ma jiifto royd aniga keligay ma noolaan karo royd sonia ma waxay kula tahay aniga mar walbinaan niyadda kugu hayn waxaanoo dhan inaan dartaa u samaynaya soo moogeed sonia royd aniga cabsi ayaan dareemayaa adiga ma cabsanaysid miya ewel haa ewel waxaan ka cabsan jiray sidaan masrax intaan ku siisag dad kortooda ugu heysanaa laakiin hadda waan isbedelay jacaylkaaga ma ogtahay ma ogtahay sonia jacaylkaaga isbeddel weyn inoo ii keenay hadda cidaan ka cabsanaya ma laha waxaana ku kalsoonaa labadeen cid adduunyada ku nool oona kala dhex geli kartaa inaysan jirin aniga garabkaaga ma firaaqayna adeegankaygaa firaaqin sonia aniga maalintii aan ku helay wixii ka dambeeyey waxaan ku noolaa nolol farxad leh adigana soo ma faraxsanid xidigahan way faraxsan yihiin waxaan ii sheegaa tikitiyaalkii dhan waa gadmaan hal xabba xataa manoo helin meeqa sac wey koy toban sac oh no qof muhiim ayaan iloobina soo qaada mooto ma haysta adiga haaba haya fura iidhin fura waa ku bar mooto xagee taalaa hasataahiya okay gacali soon soo dhaqsanaya fiiri soo dhaqsaya aniga waan ku sugayaa
soo dhowo mudana gaashaan leh masan gaashaan baro maadaama waqtiga khaaliga haddii lumisa aniga waad ku maasan tahay aniga waan doonaya inaan kula kulmo balse meeshaan foo soxun ma doonayn in aan kugula kulmo may fahamtay waan la socdaa meesha inay tahay meel farxun balse arrimo sir ayaan doonayaa inaan ka wada hadalno aniga adiga waa maxaa sirta aniga adigana dhextaalo aan ka hadlayno anigu waan la socdaa booliska darooga kasta ay soo qabtaan 900 in adiga ay gacantaada ay soo gasho meeshii loogu talagalay in la gubo balse maalinta cadeen aan kuga helo ogow waa qiraya oo hadalba maad xirtid yaay ka xiga hadda aniga meesha waxaan u imaaday inaan ku xiro balse waxaan doonayaa adiga in aad lugaha ugu raacdido maxkamadda aad tagtid aadna ii cadaysid nimanka booliiska tirsan oo gacanta kugu siinaya markaas dembigaaga waan kuu qaftay aniga sideeda kale aad u hadlaysaa haddii labadaa nin askartaa hortooda aan kaaga cadayo ragga boos ku shaqeeya aniga inaan shaqeeya soo foolxumo maaha foolxumo maaha labadan askari laba askari oo aan ku kalsoonaa weya royd isaga intuu galayne maxaa ku dhacay sonia ah sonia sonia hey sonia maxaa dhacayne maxaa dhacay royd shil xunas galay iya shil galay Ani ga raayda raa
abay ani xoogaa madaxa ayaa i xanuunaya adiga keligaa iska baxna waa jooga ofo naga dhaaf yaqi newsland waa meesha ugu muusig fiican adduunka haddaad maqashidna waad caafimaadaysa haddaa xanuunsan tahay xataa soo bax baashal yaqi हाथ जाएंगे बस प्यार के दो मीठे बोल चिल मिलाएंगे तो हंस क्योंकि दुनिया को है हसाना ऐ मेरे दिल को गाए जा कैसी है खुशी जले
جل کے جو بجھی بجھ بجھ کے جو جلی مل کے بھی نہ ملی دوستوں پر کسی حال میں نہ گھبرانا اے میرے دل تو گائے جا اے آئے آؤ My name is معناها مقعي وحالي رضا راج شوبرا كلهم كانوا وانك فرح سنحي هاد كور كلي ماشن كومان أركين وحنو ملينا You're not from New Zealand, are you? ما يماشن مدقين ذي وان كل ملينا ذيك علي راج قفتنا كبارو وانا ذيرتي وحالتها سونيا سكسينا مردو اي هندي كتيم مدو بغنو وانا لچوغيسا اوه وفانتاستيك وحنو فرح سنحي بلكن انو حرني مقاري حرني ماهن وهرمر هرمر يجي يس هرمر إنه ذلك ينجي أبا هلايا من أفلقات ديك ماهن كان هو حك جريان كيف تلو قد أنا مدبذن أيوس كدي إنه لو قد أنا برتلا كي هو بروه دبي على هو قطي سيدان مركب وجج جميع ها سلا وإيه سلا بنا يسوق بحير يس alright Miss Sonia I'm very glad to meet you Yes, mom, one cry. ديف يا وايني كيف رأي ماتي وحال الربطة راج وانك سلام ايدو وانك قاضي نيتو ايا علم اديرنا هاي اندي ايا نكي امد راج ايا نباهنا اينا نهلو وديد هذا يعيار تبرف كاذي لكن محل حق لتاق انت اي سودو واي هاي ايدو ها سودو فريسو gurigan aad iyo aad ayuu qurux badan yahay mahadsanid edo gurigan meeqa sano ayaa degan tihiin 25 sano ilaa 26 sano ninkayga markuu isoo orosay kadib 7 bax inta ayaan u soo aadnay kadibna kuma aan laaban hindi aniga edo hindi maxaad ugu laaban weeseenay maxaan u laabtaa sanad kadib
gurkayga waxaan dhalay raaj waxbarashadiisa kolleejkiisa inta ayuu noqday ninkayga businesskiisana inta ayuu noqday indii ugu laabano raaj weligiis indii ma tegin miyaayaddo maya gabadheede wiilkayga weligiis indii muusan arkin muxuu ka doonaya indii dad badna uma jooge isna dad uma joogaan waan fiicanahay adiga sideeta iska jir maxaa kugu dhahay ya aniga weligeesaan leeyahay waa dhacdhacaya waxaan samaynaya maaqaan talaabadaan qaado waa dhaca haddaan istaago waa dhaca maba ogi weligees adiga meeshaad joogtid mataantaada waa laga waaya maxaa dhahay mataantaydiya waay qoftino in adeertay soono maad sheegaysaan saakee baxday iyadoo murugsan maogi wax ku dhacay waa murugsantaa mar kalaa kaadi aniga in adeerta dartedaan la murugsanahay inaadertay maxay ka hadlaysane maxaysan iga hadlayn iweydii bal he wax waan ka cuni waaye waan ka jiifan waaye guriga waan ka dhex labisan waaye baabuur waan ka wadi waaye mar walba wejigeed ayay hortaagan ee taas caadi waaye ayada maa wax ka hadlaysane adiga le saasuu arkee maya aniga waxaadoo iga hadlaysay meeshan kuma hay laakiin gabadhaas ilaa ay hadda waxaan fasiri waayey indhaheeda markay isoo fiiriso wadnaha ayay garaacmaya waxaad moodaa inay u baahantay inay ila hadasho misena ay iga cabsanayso mar marka qaar waxaan dareemaa qalbigeeda su-aalo badan inay ku taagan yihiin misena ay ka cabsanayso su-aalahaas aniga inay weydiiso gabadhaas aniga kulankeeda xiiso inay noqdaa waxaan rabaa su-aalaheeda dhan inaan ka jawaabo waw hadal waaweyn ayaad ku hadashay hadalka anigay tidhi sooniya haddii aad dhiileed horeyba ka soo xileed aan ku dhahay amar la-aanay soo xileed maantamaaskiimaw waxaan rabaa gabadhaas fiican inaan subarano aniga hadal aan u sheegto hadalkeeda inaan ka dhegayso midaas ma ii suurogelaysaa ke okay wax keliya u baahan tahay waa inaan adiga aan aniga garab ku siiyo waan ku siinayaa galabta isku keenkeen arrintaada way ku hirgelaysaa okay isii gacanta maxaad tidhi gabar hindii ka timid araaj weliba hadalladeeda waxaan ka dhadhamiyey inay tahay qof mustaqbal ka rabta wiilkayga raaj laakiin raaj waxba nooma sheegan weli n waa la yaabanaa waaba yimaada waa kanaa aabbaan ku salaami haaaaale hay i waran gabadhayay noo hed gabadhe gabadhe sheegaysa aabba soono adiga ayay kuu timid waxba haysma mogeysiin sonia ah sonia gabadhi niitaa ilmaadeerka hayn soo maaha oo indiya ka imaanaysa oo runtaa miya meeshan may timid gurigeen ma noogu timid ayada anina iraadinaysa marka ii sheegahoy anina ay timid alxaasil hanoo been guurin gabadha jecelaan ka dhahay malaynaya aabba gabadhaasi aniga maba isnaqaan ataale isma keena barin laakiin hadalkeeda jecelaan kada dhiminayn hadalkeeda jecelo u dhadhimay aabba gabadha hortaada may ka cadaysan aniga jeceshahay duqa hayeysu kuma soo saarin in jecelku hay alxaasil aabbe waxaan weydiinaa aniga waxaan dareemaya ma laga yaaba gabadhaas sooni ah ayadna inay dareemayso ha waa laga yaaba waa jecayl ya ha dareenka noocaas jecayl miya ha oo jecaylka san miya ha muurta san miya hooyo jecaylka ha aabba jecaylka la sheegay intaan le miya ha okay waa intaan u baahnaa okay okay waa mahadsantihiin xaggee aadaysaa wiilkeyga aabbe hay wadiintaas aniga jecayl ay ahay क्यों चलती है पवन
क्यों झूमे है गगन क्यों मचलता है मन ना तुम जानो ना हम ना तुम जानो ना हम क्यों आती है बहार क्यों लुटता है करार क्यों होता है प्यार ना तुम जानो ना हम ना तुम जानो ना हम Mm-hmm.
raaj neta maxaa kugu dhacay silan fulaan ayaa noogu timid haa waa kula loo baahnaa fadhan na dhex mara waan ku faraxsanahay अरे सानिया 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 मैं हाँ कहने नादिया मैं हाँ ना सो आरती से लोग कफ़र आला लोग कहने थे इधर गई सानिया राज वाहुल फियान वाना साहिब के ये खालिगा हर फियान ना वो कदर से निकास कदर ऐसे का ये कदर ये आन आदि को कुरवना वोट का हर بس نيتا إيجا هرشي كدان واكبر يا أبا إيجا داف محاكا دافا محاكا قدا يا هديا نعم حاسنا كو قليني وحلو بايا نالو شهرين اسكيلو دي نالو عصب أيا قو بلامت هديا وانا على خبصتا إسدا أقول لقبصنا يا أبا إيشيك راج أيا بي ديدن نالو شهري إنا نيلو بانيقا سيدان كو إلو بابا إيشيك نيكاس مركا ناركو وانسو حسوسنا يا أنيقا نالو شهرين محاراجيو نالو شهر اسكو حرينة waxa isku xiray labadoodu way isku agiyeen isaga ayaan ku soo xusuusnaa markaan arko aniga rooyd qofkii arkaa baa raajna uu arkay labadoodu way isku agiyeen aniga nolosheen sidaan ku ilooba maxatri rooyd wad saaqtiin ah ha walgeey baan amsoo kaana adigu nin rag yahay indhiga kaloo leeyahay waliba wakeelo wato may may siri wax soo been waxaan jirbay raaj arinta qosol ma taagnaa waran wiilka suu ku egyahay markay ku aragtana isaga kugu soo xasuustaa saa darteed ayay kaaga carartaa waxa saxba kama jiraan waxay diidan tahay aniga inay ila kulanto saa darteed been iyo barbagaan ayay dhisatay maahane qof iyo aniga san isaga kanina ii sheeg been iyo barbagaan ay dhisatay ma ahan aniga taas ma aaminsanayn laakiin sawirka ayaan arkay indhaha ayuu kaaga egyahay sanka ayuu kaaga egyahay afku kaaga egyahay wujiga oh no that's impossible I don't believe that okay waxaan ma soo kanaa oo soo neesnaa xaqiiq jirtaa way kana inta ka baxayne sunni oo igin hese ma kugu naadiga aniga sana qurun badan ma igin naxday hadii aan sana ka lahay kor aniga sidaa oo kan lama ka soo daahay okay laal ka soo qadiyan sana أنا أعرف أنني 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 أنا جعان كان فوق أبو حول إيكي مرة بض إباتي إن داس كحل مركة كلا فرتنا أنا ما شفت أنا إذا أركز جعان بس لأقول لك أبو صمرا سونيا وحن دنيا رويد في مركز إنا ناركو فضلا وهي سونيا وحن ربا إنا ناركو نيك مركة أتسوجي أعرف ذاتي بسو حسوسي أنا لشبو سلحي وكبري انت سوك لي اسمي صباح سورا كان عرق مت كان فيري مت كان قال انا فيري كان فيري aniga waxaan ku fikiray sida ay waxaan ku dhaceen markii ugu horeysa adiga ku arkay aniga waxaan malaynay rooydkaygii hore inuu ii soo laabtay bihi uu ka badbaaday ayaan u malaynay laakiin markaan ogaaday inaadan ahayn adiga rooyd niyadeedi waxay ku noqotay sideedii horeedo waa nii jabay मैं दोबारा मर गई मुल्क यार वाह
waxaad moodaa adiga oo fotokobi lagaa sameeyey. Waan maqli jiray wiilkii dad soo eeg, laakiin weli ma arag sanoo kale. Nolosheeda sidaan ay ku baabaaday. Gabadhan waxay ahayd abbe, gabadha keliya oo aan niyeystay inaan guursado oo aan si xun u jeclaado. Laakiin wejigeega markay aragto waxay si xusuusanaysaa ninkii hore uga dhintay. Marka ma doonaysa aniga inay kulan ila yeelato? Qof aan ila kulmay marka sidaan xiriir ula yeesha? Aniga waxaan ahay ninka adduunyada nasiib ku xun. Maxaan kala sidoo la iga goynaya? Aniga weligay ma maqlin qiso jecel oo mideeda ka nasiib xun. Weligay ma arkin wejigiisu cadowgiisa kuwaad noqday. Wejigeega aduu cadow ku noqday, maxaan samayn karaa? Cadowga jecelkayga haddii uu meeshu ka imaanay, war la dagaalami lahaa. Laakiin wejiga ma iska fiiqa, wejigayga ila diraa aabe. Wejigana ma iska fiiqa maana, xilkal ma leh. Wiilkayga raaj, adiga wax kugu jeclahay weligaa waxaad niyeysatid, ma ka niyad jabaysid, waa inaad gacantaad ku dhigtaa. Gabadha soo ma jeclid adiga? Aabe, waxaad la ooyeysaa marka. Gacanta ku soo dhig. Ha, saa soo soo. Nita aw Nita? Nita? Nita ma joogto? Eedo, Nita ka yeeti, Nita no baana. Nita, Sonia ayaa waxa u dhaw telefoonka. Yaa, Sonia? Oh no. Cabitaan marataane? Ha, baaya, hal koko. Okay. Adigana? Gabadha waxay dalbatay si koko isho. Hai, adiga miya? Ha, wab salaame. Adiga maxaad ii raacdaysanaysaa? Aniga? Ciyaartaana maxay tahay? Shaarik ma sheegaysa, waxay gabadhaan jeclahay ah waxay igu nacdo shaarib la'aan. Marka xoogaa akhyaar aan iska dhigayay shaarib aan soo dhegsaday. Shaarifkan hadday kuqan iweysana hub kalaan haystaa. Ha, waa ii kaydsan yahay laakiin. Gar ayaa la yaqaanaa kubkan. Waa ku bari aabo, ciyaartan iga daa aniga, ma jecli. Okay, waxaadan jeclayn waa laga dhaafa Sonia. Waxaad rabtidoo lagu sameynaa xataa shaarifka waa la iska xiraa. Laakiin adigana ka qoslayaan waxaan odhan u sameeyey. Aniga waxaan kuma qoslaayo, waa ku bari faraha iga qaad. Sonia, waan ogahay dhibaato fara badan laa soo martay. Waan ogahay imtixaanka jecelkana soo aragtay. Laakiin waxaad iloosantahay adiga inaad gabar yar tahay oo mustaqbal weyn uu ku horyaallo. Weligaa sidaan ma u qashuusanaynaysa Sonia? Anigana hadda haddii aadan ii baahnayn xataa mar qofkayga nolosha wuxuu noqday adiga ninka kaa farxin lahaa oo mustaqbalkaaga dhisnaa inaan kula raadiyo. Inta sameya ugu shay noloshaada adiga ayaa istikhaar ula haddii aadan ii baahnayn mar dambe ma kula hadlayn Sonia. Haddii aan ku dhiman kuma goyna iska kiyaasi. عجيب هذا. Raj, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxba is dhibin, waan ogahay waxaad mahadsantahay. Waxaad diidintaa xoogaa yar aan kula taaganahay.
hadda kulli diyaarad heli maayo awada hotel aan iska jiifinaya bal isma fraad kugu horeeya ayaan dib gurigeyga ugu laabanaya maxsanaan waa mahadsan tahay barashadeenan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay farxad ayaan ku rajaynayaa taksi Sonia waxaan ka helay Sonia anii admi intaan isnaqanay masuuradan ayaa xusuus noo ahaa xusuusin aan kala qaybsano adiga masuuradan qaado anigana wax xusuus niyadeedan ku qaadana maxsalaam Sonia Darawal gaarigi Jooji isbitaal qadam waxaan ku sheegayaa xaalad in isbitaashay rooyid ayaan arkay aniga yaa mekis maashi ormaya mekis markin asaga nool ayaan arkay aniga adiga waa ogahay aniga waa toostan filaa warrinka soo dhintay maya maya adiga waa ogahay inaad aaminay laakiin waxaan ku sheegayaa ninkaas sida ugu rasiya badan inaan gacan ku dhigayo middeeda kale Sonia gurigooda waxaan dunyaa isku war inaan qabto ninkaas u baxsan mid kale buu sheegayaa telefoon kooda waxaan doonayaa recording in lagu xiro si codkooda aan dhageysto ee soo dir hala aabo alo gabarte alo ani gabarte soo yaanta joogta maxaa jira dad imaas miisa sheegaysa aabo hadda dunba hayeen jooga waxaan ila socda saaxiibkay Raaj dadku waxay doonayaan inay dilaan waxaan rabaa inaan badbaadisto marhaba gabarte maxamed anta ka soo hadlaysaa laakiin call straight ayaan ka soo hadlayaa aabo telefoon ku yaal noogu imaa meeshaas hadda sabartii yaa bacii amana majlis ugu dagsana way aabo मैं बांध देती हूं मुझे ये गलत रिश्ते वापस से जितने हैं भाई अली मुझे क्या निबटने की सोच रहे हैं वो अक्ल अंसूद ही महान वो दूसरे हाँ बताया ले बुलते हैं हाँ तो मैं शुरू कर देता लेकिन हदी वो ना कुछ नहीं दिल तो ऐसा नहीं दिला degan maris baadiga telefoonku waa kanaa awdati waa aniga waa kaaba telefoonka ay ka soo hadlayeen aniga aan dhigi ku maqlay sawadiga qadam solan dadkan kama dheera meeshan maxaa ka socdaane aniga waxaan weli ma aan fahmin gurigeen ayaan telefoon u diray wayna duubanayaan adigay rabaan inay dadkan ku dilaan aniga dabka dhanaariga dhunsan ilaa hadda subax la wada moog ba markuu wareys oon dalka hindi imaado cid ay fandatan dhaxmad ma laha marka dadkan maxay u garsanayaan maxaa ka galabsaday taasan la yaabanahay ilaa hadda aniga meeshan cidna kama aqaan cid meeshan aniga iga taqaanana mala marka aniga waa mid aan la yaabanahay dadkan ma istaqanin xabadna way ku sitaan فهمي وجهان ايا لو غارسنيا ما حد كا وداني سيدا ادي وجهيغا دو غلطنتي سو لغني ابو نيمان كان وجهيغي ناي غلطمين نيمان كان كي غارسناين اني ما اي وخي ربان رويد ناي دلان يا رويد اها سيدا ودنت رويد
رويت شيل أيو كردنتي هولون أمو هاي ماي ويل في عن أيوها أوكي نما كان مركب حيو بارسنا يعني كان صار لقمة نص شيل هنا للدلي إن للدلي آه سده واحد ليس هذا إن أنا تاس حقيقة ما عدين كر لكن حالة مركب عم قياسي سوو تكلونك سلو بارسنا كرام حيتها سوو تقولي على التلفزيون كيسلو بيجسنا محيتها سونيا وحباس سرق له كذي نجس بيجك اليوم ماني واحد ورياه سونيا هي وعارك ميا ها ها هي أربعك قارك بعد واحد بس نعم وكا أردنا عدنا ورادي ويلي بتلفين كي غز قد قصو بسمو مرحبا يا ويلك وانا صالة لكن قدم يعني قوي سلوك نار انتاس يا وي خدم معركة ماي أنا قروهي ماركين وارنتس لكن وحنكو شاقة يا مركوان مانا ان الوي بالفيرش الناس يشيك شغال لين مر ورد انتي اياتا تانا مركة لحبا ديسين إذيكو كاليا مياه دوارتين سيدي كنو لانا ينكاس أذيكو خمرضا عيات بسطة بيلتاي مايا مدانا أنا قمرا مبتسن نكا وان أركا وان أركا وان أركا انديا كان سارا نكا أنا بيلمان شاقيا أمس بينو لسو اندي أبسكا وفهم سياخ كان لا دا لديك أمي إسو كراس أنا أوكوسا وريا قفني مدينة ويلي كورتين دي مني كايقو كسونا خلالي سو عيدي مطوريا إسو جري سو أي رمتي كاذين جنس مروك تسكتا وال هلا ينكاس أوكي waan ma kabin doodii gorsanay laakiin si gurigeena maxay ka sameeynaayaan waxa laga yaba gurigaaga inaan imaanayno inaan ugu gaadayn gurigeena afarta dhinac iswar ayaa laga haya abay noloshiisa ma ay khatar ku jirtaa sanab bun bliskin aan wargelin ha okay again أكستانية هيك تلو وحاري وحاري كوان عملات جوغان وكنا وريا واحد درنات اسكو تلد ليسي مركزة مسكوشة مسكوشة داكا تلبوح ليسي وريا محا عمتين محا عمتين كالي وابدين يفني مسكوشة لو جراء عبي مالي فكروني علبي ونك صباح ياوي صباح ادنا ياوي انا اسكاس وعلو يا وان اللي هايت امان انت اللي كتورتورة ترتيب ترتيب لو صدوه كدغي استري وحان روى الدعوه انا دي قرتو شلي انا قو اللي بورك كصبح اللي بورك صبح كدبنا انت اعتمادي ماينو اللي بور هرت سيديس محي لغو تلقى لما تخاني اللي بورك وحان لغو تلقى انا لغا السفر لغا رفا نمبا ميشي سروا اسكتبه انت نصل لكو اي وحان لغو تلقى اه نسك توري بروبليم يجر بروبلم كاك درنا امبياس فقتنك عبسة صباح نوت تاو صباح ويشي ابا اخواتك محمد دكتور هذيك مع في مدقة انا كنا بروبلم وين نهرب انا كوشي تدقى مسكها روما مغنطة اوف بفيري مخل أبوت أن وحك مخل ما هس الليب لي لكت أها يبتاك وعدبنا يديد كيشن شان الصعود هذا إن أفكتور حلا أنا قلت كرانك ديار ذا جوجنا واحد عذي إن نصور أمدي إن إدريس مكسوك إدريس أمدي أها تلي قبرنا المقع يدو حلي صونيا وحلا فقري ويلكن وحان دنيا سيدو رخصي أبدا إفوت كوب بأدقس سوى كان ميكان وحان كاربا ستلقيدون إلو غيبيو كتبنا ماشا كارتان وانا تحرتان سوى كان هو غرصو غرصو سيدو ورغس يا بدنا وحان دوني الجواب إنان كاهرا ديقا كوان إنان أركي يا أمالي هاني يا إنتان كو أركي حكي كو أرتشك انتلي وقتو غادي ويا أستا غير كذا أستا حسو حكي بارت يا لكن كوان كوان انت جوغان به ماشي انا جوغان تليها اوي لبي اوي وري وابحان تلي انت وابحان موتا صورك اهيس اليه ينفقس انا بكا هو موتا ايش هو قالك بدي حلوه
noo bursanayaan? Aniga yaabka eega bata, sababta naloo bursanaya maxay tahay? Ama boliisa na bursado ama tuuga baa na bursaday, maxaan galabsanay? رويد رويد استك رويد رويد ميا اللي هيك ميا مصر رويد ماي رويد اذي انت اكون مخلط ايشك انا اقوى انا ملتس رويد اذي انت انا منورد انا قدرت هذا ما اقوى انا قدت اذيك اه ما قدت اذيك حتى فير ولا الكاذ كاير سدو اذيك دمشد هذا المخلط كوم موغلي وحمي عناي وحدن معوي لكن حتى اذيكو اركو حلق يلا inuu caafimaad isu soo laabto rood soo baxd gurigii idaa soo bax warka arwaaxiisa amid yarahaa atmaawile iska amasa amid yariba maxaan ku keeni da yura ku keeni da yura waa dalaxdi amid haddaan biswe dareebal dareebal mana qaysa adi waxaan qaysa pilot wing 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 ha mix 17 war 17 na wadaysa amid kom ak soo bax amid ku tuga war amid amid ana kula hadlo ya sewe amid pilot ana qay amid wilkeegi soo door mu jecleen waan kuu sameeyey ha waa ka roostadii jecleed yaa soo tuugsoo haddana ha aniga magacayga waa isbitaal shandhay oo ku jira nin dambilaha oo police raadinaya ayaa inta soo galay annagana waxaan doonaynaa in gurigaaga aan ka baaraa ninkaas askartiina soo gala ee laakiin isbitaal meeshaan qof ma soo gelin bee ee bani adiga ee laakiin laakiin ka baxwaa shaqadeeda aniga aan barto Why, Yanni? Gone? Hey, Gurigan, so Gurigan, ma. Ma hako wadai? Gurigan, so kin, ma. Gurigan, ma, ma mucho tido, ano ma yung gula deno, sa? Tali, milakong dagwa ko, ayini. Ma hako wadai, bonus na iso na dito. Iska dhaaf aniga hadho wax walba ku fahansiinaya. Marka arinta sidaas ayay u dhacday isagii ma aha ee wuu egyahay. Muko arinta waa ku reer ani. Aniga dhammaan waxaan u haystaa magsisa. Kiila ina siyaay. Ma aha. Runtii wal isku egin ani haddii arintaas si galo ku reeraha waxaan cunna na soo qaadaan go tan ay gelina. Waayahay. adiga muusig gaar muusig rooyd waa sama ha bugis ayaan arkay anigana muusig sida waan xiseeyaa laakiin si heestan rooyd ayaa markasta aniga ii qaadi jiray aan adiga heesta hadda maxafisan tahay ha xoogaa yar ayaan ka xafisanahay Thank you.
توني إسجا ها باهي هيس أنيجا ما أنا ها أكون أتالو سلو سوبنا ها سك سك أنا كساي ها هدان كسي كو لابا سدا كالي ودن كي مندي وكنت سان ما لوجي قصة ليس هذا ودن كي معنا وكنت سان ما لوجي بيا واي هي اذنك نيس لا سيدي لو جي بي اي تو صبر او سبيشال واي اجرت اي كان صباص اي واتس اوكي ديار متى اوتش ما ذهب احنا وجسي سنان ما لاسو بيا بس شر سيدي لو جرتي اي تو صبر ان نيس لا نوكل جوج بس شمرك انت انا جن كورس انا ليلى اي فيري راج بس بس قدودها كيلو بيا او كلا هوش انا دي انا غبت اديك محا قابل سنتها انا جوا انا انا محا كلا كوزو بنايا نولش انك كوغ اديك لها او سفي عن كوغ راحين لا واضح استاسيدين اسكوز دي هذا الكيك حمات وان كل عياري انا جوا حوى مسكافي عن ملي اقرا لنغو انا هذا نوعي جعشة وكنت نوعي كوغو فريتات ايطاليانو جابانيس كونغ فو كراتيه نوعي جعشة ايشة نوعي بدنا اجرو محاقة فيرنا يعني كوه الله كسي سكوات ويلك عانا وبا وابا جيلي ايجو سمهنا مريا تيسو تا محا اجو سمها عمال ماتا نك عانا والا انا يجيد دلو محا افر بيه تجوغا ادنو جيغا ما عرق السيبا حوطا افر بيه معنا ادوغي اكي جيست انمي امانجرينو ادوغا ها انناغ امانجرتي عبانكو هو حصد ناك ناك ها هبرتي وينو هبرتي اكينيس او فهمت شنو دم عاني قدر ها انا قدنا واحد ما اسك شيء قاعد ولك انا قدنا ما انا ياك بس بدن شنو ما خطات الكيلي واحد تايم على الصح نغتك على كوغتا اي انا هواك يا وي محرتا اني دلد واكنا اني دلد ودا مجدد مها وراني دلد مربنا نغتك بح ما خطات توك متات ولك انا شو بل شلن ولا شو انا مربنا كان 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 توك يا جوكس هديك ادير واك يا ابني يا توني محسن محسن بيسا ما حكوا قد عراج واحد كفكرة مرحلة دولة لكي كسويني ولا البوليس يا البوليس يغبط عنك صصع تعالك بحنس قارك الله أنا يسرع صرده وريا استك وحيزين نكيت نعبد احمد ابو جريج
waxaa loo qan qaadayaa ciddii soo sheegtay gabadhaan lacag fara badan indheedu way madow yihiin dhiirkeedu waa mitri bar
هل فكرتنا هيا رويت شنو وكدنتي ايوني كان نوغريا ارنتني وحنا خلاص استحينا نصور ران رنتاوي هذاك بحثت خرج بعدك انت بنتما وحليلا جوا لو كاميرا لا ماشي نكو وريج مركز اي كابل اركاب بدت كيهين خرشان سانس كفي عين ما حدا عيادك بقوا ارنتن اميد نو لو ذا ماشي الفديسيا الله خرج في عنا كنت في خرج كان هاي حد نو ذا محسوسين لكن ارنتن خفك لا سوغان انو كدحدان يا وني شيغو يا دبا سلام بالله شوف شوف ها سونيا ان سونيا وما حملت كويس كل جامعه ماشي نتاجنت انا وحربا انا بحضو عادي ان بحو شوق سد لو قبنايو شوق لما قبنايو ولا اسك دافايا اوري سو دوني مس نمك رو يدلين قعدت لو غدغو وان ربا ان قعنت لو غدغو لكن نفس دد قطر ما دغلني سادغا ما دونايا انيغا اني نفتي وحا بقول جرك ما يمسن حقيقه وان اوغادو تاسين ربا لكن اني دراتي ادق نفس داده ما حد خطر او قلنيسا سبب سموت او كنت جالها اي لاف يو سونيا وربل سيريا سيريا هي رويد مو صنغزي مليح عدد رويد انو لي هذا انا وحي ليس اني كان بيلو واي بين بوشغا مره ربنا مسكح لي وحكري سين سيدي نين الكل يسو كره اي لغ ميسان تجادي ازدا وحي لي شيغيا ما انا كستان ان ادي واجب جتين الى ادي ايد ليسان اني لكن وحي لي شيغيا انك دي الله انو كان يحي صاحبك وفدود يحي مره وحنا نو هبون ان نيكا سو هبن انو نولي ما هو مع سرق جبوه حوايا أنت بمضاهي لفت إسيل هو تقول إسك فكروا يا دي لطاقة محاي ما ستعدين أردسني أركو عيوة تعالوا بعرش كوة لكن أنا أبس قالي دوا بوجة هنكس لكن أنا أبس قالي دوا بوجة سنتي واحد سمين لدينا سماع ها أوكي شغلوا عمرو البوس هاي الله يا صباح نوال صاحبة طول أديك واحد قابل سنتي كاميرين أديك أنا توني واحد عربة ما حد يفير نسا ما حكوا لعي أذيك رويد ما تيت ميا وحس يا كويري أذيك ولا الكي ما تيت ميا إيشك أذيك قلبك ما حكوا شيء جاي إنا ولا الكي تاي ها قلبك هذا اللي أهمي هوي أميت صبح عني التلفزيون كان كحذينا عشان صبح صبح يارك عيار كلام مني هي صبح صبح راج آه سونيا راج آه شقوا نكسن نفس دادنا إلى لي سونيا سونيا أبا يا يميت أري أبا قبرتي سونيا سعملت ما خبيلان كجيري هوي أنكو أكويني حتى نروحي على الشوال نمت معه رصعتات زي كان لقتي جيري ما خطات نكاسو بنتي رويد ما وراد جبرة أبو ويلكن راد جبرة ها رويد أي إسكو أجهين مرك أبو حربنا رويد دتك يدلي إن أن أقولنا ما أنت إذا كان وصل هيك قرب أيان نيوسينا يا يا رويد دتك يدلي ها شكرا ما هو أنت رويد انا انهم بلس دي لين قبرتي عدان ملو هايا عدان كل عضوية ايشك ها ابو ولا الكيس اير اي اميد اي عدين اه اسال انا اركي اي اباي ابو شوق اي بلاوز صور مرحبا يا بح هاريو انت جوغتا تياترك تياترك
aniga wax kasta waxa ii sheegtay gabartay Sonia ninkaasna ma aha ninkii Royd ahay ninkaas raaj Allah
waad maadsantihin saaxiib ba yaalla kun iyo ko jeer ayaad maadsantihin isugu egyahay lee hal muufle waa kalgacaylkiina iyo taageeranimadiinna kan aniga dhimashada iga badbaadiyey waadna ku mahadsantihin waa kalgacaylkiina iyo taageeranimadiinna kan sir qarsoon ahayd maanta bannaanka soo dhigay sirtaasoo ahayd ninaad jeceshiin ee looga been abuuray inuu shil ku geeriyooday inuuse shil ku geeriyoon oo ay taas been ahayd anigana hadda waxaan idiin sheegayaa ninkaas inuuse shil ku geeriyoon ee ula kac loo dilay inay dantay ahayd laakiin ninkaas xaqiisi waa uu soo daahiray maanta maxaa yeelay aniga ayaa halkan waxaan u taaganahay in nimankii gardaradaas geystay daha ku daboolan aan ka qaado oon dadweynahana u soo bandhigo tusi ciqaabtooda loo marsiiyo kuwaas xaquma lahay inay sii noolaadaan maxaa yeelay waa gacan ku dhiiglayaal marka dhigaraali noqon mudane fadlan mobaylkaaga noo dami khudba ayaa noo socota marxaba nimankaas gacan ku dhiiglayaasha ah hadda ayaan magacyadoodiin soo gudbinayaa saddex ayay ahaayeen saddexdooda laba ka mid ah baliis ayay ahaayeen haddii aan idiin magacaabana kan koowaad magaciisa waxaa hadda ma fiicana nakeen sabe jimbari oo xabad agami ma ku dhihino ane base ka hariyo qorshahaygu waa u banjaray gabar xun ayaad anaga noo bunbunaysa soomaa qorshahayga hadda arag ku nuunuurso baan ku wari halo roy telefoonka igu dhiibad halo ha intaad annaga magaceena sheegin kor codkan ku raacayso bandhig sonia ha dhaqaaqin dhegeys hawlgal ku sheegayaa baawur ayaa bannaanka taagan waxaan kaa doonayaa adigu xarkaad muujin qofnaad u sheegin inaad soo raacdo gaarika rabidiisana 0 2 8 9 maxay sheegeen ka xumahay sonia ayay iga afturteen anigana keliga ii baahiyay halo yoy gaariga kici meeshan kuu hagana waa inaa cadaa midig u leeo waxaan kaa doonayaa ilidda kaa soo horbaxaysa gaarigu waa inaa soo gelisaa kaso roohid banaan kuu soo bax ilaa iyo saddex ayaan kuu tiranayaa haddii aad soo bixi weysa
ميت ايد اركيسا صبا كو لا كان صور بمغل مايو نايا اوير اوير قاع عليها موعي انيقا يا موعي اسمها موعي موعي انيقا بلق بلق روح نايا روح نايا
ogtiin idinka mudanaha weyn ee lagu sheegay waa baa aan iska sheegno aan isbaad maayo aabo ma adiga qofku la sheegayo gabarta haala iska dheh maya mala joogo ani horta mado arintan waa dadahoolay dambigaanna waa kali laakiin maanta waa dahooli karo ciqaabtii ani aan lahayn gabarta ina aad admartid xaq ma ahan waqtuga adooga abaskan ah ilaa ciwaan ahay waa ogtahay yaasi ana ciqaabteeda maanta wixii ka dambayso diyaaran maayo laakiin waaligan ayaa aligu daysaday waan isoo dacay hankaan shiri maxdeed ixer ixer abaska biyo mundana labada baaji bolonika kor khatar Raj? Ma baxaysaane, ya Raj? Aniga gurigeygaan ku laabanaya. Soo ma jeedin walaalkiina wato. Meesha maxaa ka qabanayaa? Maxaa dhacay? Anigana? Miiga tegaysaan, Raj? Miiga jecelid miya? Aniga hal mar ayuu jecelkayga lumay mana rabo mar labaad inaan jecelkayga waayo sunadii taas nabay tahay wuu ku baray halmar afkaada iga cadday inaad jecesha ibnaan ku jecla hal mar दिल आया मिल ये प्यार का इजहार